خطاي عرفت بادي وتكون عوذي علمي بدني عينك بحسك طير كوري ودار العرتاي عمير وعني عدكون كنفتاي عرفت بادي وتكون عوذي علمي بدني عينك بحسك halkay cag dhigtaa cagaar bixiso anaa calmadoo casuumay badre miyaan cid kale cabaarag dhiga ceebloweeyo ciyaar magashe halkay cag dhigtaa cagaar bixiso anaa calmadoo casuumay badre miyaan cid kale cabaarag dhiga halkay cag dhigtaa cagaar bixiso anaa calmadoo casuumay badre miyaan cid kale cabaar dhiga ceebloweeyo ciyaar magashe halkay cag dhigtaa cagaar bixiso anaa calmadoo casuumay badre miyaan cid kale cabaar dhiga halkay cag dhigtaa cagaar bixiso anaa calmadoo casuumay badre miyaan cid kale cabaar dhiga ceebloweeyo ciyaar magashe halkay cag dhigtaa cagaar bixiso anaa calmadoo casuumay badre miyaan cid kale cabaar dhiga halkay cag dhigtaa cagaar bixiso anaa calmadoo casuumay badre miyaan cid kale cabaar dhiga ceebloweeyo ciyaar magashe halkay cag dhigtaa cagaar bixiso anaa calmadoo casuumay badre miyaan cid kale cabaar dhiga cagaar